xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani haldoor barkhad jaamac xirsi oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga wadani ayaa waxa uu ku baaqay in dacwad lagu soo oogay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Cadare iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliland General Maxamed Cismaan Xundhuu oo ku eedeeyay in ay sameeyeen dhayalsi ku saabsan maxaabiista xabsiyada ku xidhan waa sida uu hadalka u dhigay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ka agdhaweyd ba macid kale oo dib meesha ku haysa wasaaradda laftirkeeda ya fududeyn naftan inay baxdo wali mid kaliya ma aha waa laba cidaysta daldalaysa barbaro kaliya kuma koobna jeelasha dalka oo dhan waxa ka jira cadaalad darro iyo daryeel la'aan waxaana loo baahan yahay in gudi madax bannaan oo bulshada rayidka iyo hay'adaha xuquuqda aadamaha ka shaqeeya ay dhex galaan oo soo eega iyo xisbiyada qaranka anaguna waan gali doonaa dhawaan insha Allah aylada miskiinka maxbuuska ayaa dhintay waxaan ugu baaqaynaa inay dacwad furtaan oo dacwada ku soo oogaan wasaaradda cadaaladda gaar ahaan wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta oo laga qaado magdhowga labada maxbuus ee meesha ku nafbeeray midisagtay iyo ka dhintayba laba waxaan u soo jeedinaynaa wasaaradda cadaaladdu waxay ku fashilmatay mas'uuliyadda ummadda u haysay in madaxweynuhu cid maskaxdeedii iyo aqoonteedii leh uu wasaaradda mas'uul uga dhigo oo magacaabo. Saddex, ka wadan ahaan waxa naga go'an haddii Ilaahay subxaana wa tacaala talada dalka noo dhigo in jeelasha daryeel gaar ah maxaabiista loogu samayn doono oo kambasiyo waaweyn laga dhigi doono oo meelo aqoon ay ku bartaan oo program buugayga ay ku taalo laga arki doono insha Allah biidni Ilaahay tacaala. Ugu dambeynta waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay hoos u eegto tacadiyada iyo dhibta maxaabiista ka haysta saldhigyada dhexdeeda ee jeelasha dhexdooda gudi madax bannaan oo hay'adaha internationalka iyo kuwa localka ka socdaana inay galaan oo hoos u eegaan isku dul noolaashaha iyo nolol xumada ka dhex jirta xabsiyada dalka guud ahaan gaar ahaan xabsiga dhexe ee magaalada Barbara. Cayilada qoyska uu ka dhintay marxuumkaasina waxaanu ugu baaqaynaa inay dacwad ku soo oogaan wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta xaqna waxa uu leeyihiin in magtoodii iyaga ay ka qaataan maadaama dayacnaan ay meesha ka dhacday maxbuuskaas inuu ku nafwaayo kuwa khayr maxamediyey warbaahinta kalsan TV magaalada Hargeysa.